assalaamu calaykum waa walaal keenin jirer amiin soo dhawaada meel walba joogtaan asxaabteeda waxaan leeyahay farxad ku noolaada casharkeena sii wadan doonaa hadduu ilaahi kara noqdo insha allah maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camera ayaa rabaa inaan kula wadaago hadduu ilaahi kara noqdo haddii aad horay uninstall ugu samaysatay aa usoo dejisay waxaan ka codsanayaa inaad kameradan si degdeg ah ugu saartid telefoonkaaga haddii kale waxaad weyn doontaa facebookaaga informationkaaga dhan ayaa lala wadaagi doonaa qolo kale ayaa laga iibsan doonaa qolooyinkaa kale markii laga iibsado qolooyinkaa kale ayagana waxay sameynaya xayisiin waxyaabo kale ayay ku furi doonaan marka waxaan kaa codsanayaa inaad ilaalisatid daatadaada kameradan haddaa ku shubatay horey aad u install garaysay sida ugu dhaqsiga badan inaad ka deleedid mobiilkaaga waayo kameradan waxay ka saartay googleka googleka si degdeg ayay ugu saartay markii ku jiray aragtay kamerada inay dhib badan soo wado markaas kadib ayay ogeysiisay dadka ay soo degsadeen ay dhaheen ka saara taleefanadiina sidii degdeg ah facebookaaga xogtaada kulli waa lala wadaagayaa waayo kameradan dhibkaas ayay leedahay marka haddaan kuu sheego kameradan magaceeda waa tan mid aan kuu sheegayo waa midaan meesha hadda pro ayaa ku qoran laakiin hadda midaan aa ujeedaan waa kameradada kaala hadlaayo horey haddaa usoo dejisay fadlan oo kubarya sida ugu dhaqsiya badan ka saar taleefankaaga inta waxaad arkaysaa no information available wax information ah ma ku siin karno war marku waad dareemi kartaa haddii oo waxyaaba abab kale haddaad aragtid waxaa jiro information dhammaystiran ayaa meesha ku jiro laakiin hadda waxay dhaheen no information available marka kameradan haddaa hore ula soo degtay ama had install garaysay marka waxaan kaaga digayaa inaad ka saartid taleefankaaga haddaa rabtid inaad xogtaada a ilaalisatid haddaa rabtid inaad xogtaada qofka lala wadaago haddaa rabtid in wado hooshaada laakiin haddaadan rabin inaad xogtaada qof kale la wadaago aadan diyaar u ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad ka saartid taleefankaaga dan waxaa jiro badanaa abab kala duwan ayaa jiro abka markaa soo degsanaysid haddaa taqaanid soo degso laakiin haddaadan garanaynin qof yaqaan ayaa jiro ababka oo experience dheer u leh abku weydii abka ma lala soo degi karaa haddii uu ku dhaho qofkaas haa la soo deg waa la soo degi kartaa laakiin haddii ku dhaho abkan iskaga ilaali iska ilaali marka anaga waa madax adag nahay waxyaabihi joog aan ka dhahna aan qofka kaaga digo ayaan aadnaa waxyaabaha kalena maba samaynaba laakiin waxaan kula talinaa mar walba inaad abdhiid ahaatid kaamerada iyo waxyaaba meelaha la isu gaaday ka mid tahay kaameradan iyo sidoo kale whatsappka qaar waxaa jiro oo feek ah messenger qaar waxaa jiro feek ah oo laga soo degaysid kadib oo daatadaad all of them lala wadaagayo marka haddii kameradan aad hore usoo dejisay googleka ayaaba ka saartay marka adiga maxaa diidaa inaad taleefankaaga ka saartid haddaad u baahan tahay inaad daatadaada nadiif ku ahaatid aa ku ahaato daatadaada xogtaad haddaa rabtid in lala wadaagana soo degso haddaadan rabinna fadlan waxaan kaa codsanaya inaad iska saartid haddaad iska saartid maxaa xigo waad iska saartay soo maahan kadib waxaa samaynaysaa facebookaaga baswirka ka bedelo ama daatadaada meel kale u raro sidii hadhow lagaaga sameynin ama fairus lagaaga abuurin hadda waxaan ku leeyahay facebookaaga baswirka ka bedelo haddii kameradan badanaa isticmaashay wallof.